فريسين كعيدان اي قوة جعاديها ايا نغضي قوبتا اوغو هادالحين تبادان جيغا سومالي دا وحان اوهو يو يهي ساند ملتري او عصرياها ايا قيبا كميدا عيدان كقارن كجموريا دا سومالي لان هادابا ملو ريغي كران عيدان مدا اسباحي سيغا اه امدوين كي او قدن بيسي كو تاماييين اي حالكن قعان تاكوليغان وا ايو مسكحدا كدن بيسايين اي حالكن نغطو فريسين كاوغو وين عيدان كقارن كجموريا دا سومالي لان maxay nu ku ogaan karnaa saanada casriga ah ee gudihiisa taala iyo xaqiiqooyinka ka dhex socda saldhigan ciidan ee ay Soomaaliland ku leedahay gobolka Sool warbixinteenna ayaynu ku falaqeynaynaa xaqiiqooyin ku dhaasoon taliska ugu hadalhaynta badan geeyga Soomaalida ee goocade khimradda ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dadabadiisa ka maamulaysa oo lagu magacaabo General Gamgam aya ka dambeeyay degista fariisinka weyn ee goocade ahna kan ugu hadalhaynta badan waqtigan xaadirka ageyga Soomaalida taliyaha kan ayaa waxa uu qayb libaax ka soo qaatay sidii ay gacanta Soomaaliland ugu soo noqon lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 2007 intaasii kadibna fariisinka military ee goocade ayuu ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u dooray وحنا وليهي قمقم خمرات عيدان وآدو هير سرعيسا هجييغا سومالي دانا آن لغيه لين شخصي إساق اللمدا وقتيغان حادركا لور مدحويني و سومالي لان سومراي أيونا ونقضي اللا تليها عيدان كغران كجموريا دا سومالي لان أو إمن كانويهي مدحويني موسى بيحي عبدي إساق أو مرسو نقضي تليها عيدان كميلاتيريغا إيه جموريا دا سومالي لان fariisinka goocade oo ah kan ugu weyn ee ay Soomaaliland iminka ku leedahay gobolka Sool ayaa waxa ay isugu soo biyashubatay labadii bilood ee ugu dambeeyay markii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka soo ruqansaday fariisinkii uu ku lahaa tukaraqaysii kulaalayay magaalada Garoowe waxana go'aankaasi si rasmi ah u qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka Soomaaliland kuwaasi oo leh heelad ciidan iyo xagaldaacin cid kasta oo ka soo horjeeda fariisinka goocade ayaana waxa uu ku yaalaa goob istaraatiiji ah taasi oo aan bartilmaameed u ahayn cid kasta oo doonaysa in la wareegto ciidamada isbaahaysiga ah ee Puntland ay hoggaaminaysona maalin qura kama soo ay ag dhawaan taliskan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku leeyahay gobolka Sool ee bartilmaameedkood waha meelaha iska horimaadyadu ka dhaco ayaa ah gudaha Laascaanood iyo sida oo kale dacallada magaalada taasi oo aan marnaba gaarin saldhigga kan ciidan ee Soomaaliland ay ku leedahay magaalada Laascaanood taliskan ayaana waxa ku sugan madaxda ugu sarreysa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inkastoo xogihiisa la adkeeyay aanna si rasmi ah loo ogaan karin saanada military casriga ah ee dhex taala iyo sida oo kale shaqada ka dhex socota hase yeeshee warbaahinta xuquuqaha loo dabagal iyo baaris dheeraad ah sameeyay sida oo kale la xiriirday saraakiil ku sugan oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan ayaa waxay soo ogaatay in saanad military oo casri ah geeyga Soomaalidana ku yari ay dhex taalo fariisinka goocade sida oo kale waxa ku rakiban 4 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn laba kamid ah ayaa waxa ay ka sii yihiin kuwa muuqaalada kaliya qaada ee ciidanka taageera sida oo kalena muuqaala ay soo duubeen ayaa TV-ga qaranka Soomaaliland ku baahiyay baraha bulshada waxa si jira laba diyaaradood oo kale oo ilaa iyo hadda aan hawl gelin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aanay u baahan waxana ay xambaarsan yihiin gantaalo iyada oo loogu talagalay meelaha la geli kari waayo inay iyagu bartilmaameedsadaan fariisinka ugu weyn gobolka Sool ee ciidanka Soomaaliland ay ku leeyihiin ayaa ilaa 5,000 oo saanad ah lagu qiyaasayaa marka la isku soo ururiyo inay dhex taalo siyaasad ahaan meesha uu ku yaalo ayaa ah meel aan la qabsan karin oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland khimradda ka dambaysa ay ugu doortay gabood ahaan iyo sida oo kale inay tahay goob aamin ah oo saanada military-ga ee Soomaaliland ay haysato lagu aamini karo goocade ayaana noqday fariisinka military ee geeyga Soomaalida ugu hadalhaynta badan waqtigan xaadirka ah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil هل فضيديها جمالية ديت؟